أنا كوب الله بورك كإيمان يا مجال هذا بلد حاوي قبل كجدوا يا وحاي شيء جيان إن ما أنت هلك أو دجال كل حمري اللبع إذا أو بريها نسكور في الدولة كم مجال هذا خسارة يا للشيء يا هلك إنه كدعى هي سد دجال ككانت يا معلمه قدم بسوت رئيسي كدي مركي لبضد إن عايزكو أديان إن إذا ما عايزودا بوليان ورك يقدم بيجي وحال السعودي أو نوها يا خد كان إيمان كتوس وجرة وريه إن إبراهيم محمد آدم إبراهيم xaaladda magaalada balad xawo way degan tahay ilaa gelinkii dambe wax rasaas ah oo dhacaysa ma jirto wararkuna waxay sheegayaan in guud ahaan xaaladda magaaladu ay hadda caadi ku soo laabatay inkastoo ganacsigi iyo aan la furin laakiin xaaladda sideeda kale aad bay u degan tahay kadib dagaal culus oo dhowr saacadood socday oo xadka ay balad xawo la wadaagto degmada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka dhacay maanta oo dhan dagaalkaas wuxuu dhaxmaray ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka iyo ciidamo taabacsan wasiirka amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janan oo saldhig military ku leh xadka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya rasaas wiifta ah iyo madaafiic ayaa ku soo dhacay magaalada Balad Xaw sidaas oo kale waxa la sheegay in rasaasta wiiftada ah ay gaareysay degmada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya khasaare kala duwan ayay ila kala duwan oo Balad Xaw ku sugan ee BBC u sheegeen in iskoorimaadadaasi ay dhaliyeen laakiin waxa la sheegay in dadka rayidka ah gaar ahaan Balad Xaw badankii oo bad oo wax khasaare ah oo rayid ka soo gaaray ama dhaawac ama dhimasho ah lama soo sheegin marka laga reebo burbur hantiyadeed iyadoo madaafiic dhowr ah ay ku dhaceen bartamaha magaalada guriga gubtay sidoo kale waa la sheegay laakiin dhinaca Mandera wax warar kama hayna dhinaca askarta waxa la sheegay dagaalamaysay in khasaare dhimasho iyo dhaawac bale labada dhinac uu kala gaaray laakiin tirada rasmiga ah ilaa hadda lama hayo faarax goor dhawayd waxaan taleefanka balad xawa kula hadlay mid kamid odayaasha deegaanka waxaana weydiiyay xaaladda hadda sida ay tahay hadda balaxa waa degan tahay hadeer xabadiina waa joogsatay ciidankiiba carada oo dhan hadda xuduudka oo dhan tooban waana nabad qabta waana fiican tahay wax shida hadda khasaaraha oo anigu waan idiin sheegi karaa lama arko magaalada ka waran iyada hadda gudaha xaaladeeda ganacsigii iyo isu socodkii ma soo laabtay wallaahi magaalada joogu degan weeye jawi degan aad bay u degan tahay magaalada laakiin xilligan oo kale waxay iska tahayda ganacsigeedu waa gelinka hore wax shidaana ma lahan ganacsigeeduna Mandheeru ku xiraa Mandheer xadeer oo kale cidna uma gudubto waa degan tahay wixii bari soo waa la dagaal arkaya magaalada waa aad u fiican tahay madaafiicdii iyo xabadihii wiftada ahaa ee magaalada maanta oo dhan kusoo dhacay intii uu dagaalku socday ka waran khasaarahoodii wallaahi hadda meel ay ku dhacdeen oo dugsiyaal iyo guriye iyo waa maqlay laakiin hadda wax nafa oo madaafiicdaasu wax u geysatay ma maqlo marka si fiican buu joogay hadda uu degan yahay hadda meel dagaal ka dhacana khasaare waa ka imaanaya waad labadii dhinac oo dirirtayna laba yaadhiin saddexii dhinac oo dirirtayna anigu hadda wax khasaare oo kala gaaray kuma sheegi karo ma garad rajadiinu maxay tahay marka magaalada inaad si nabad ah ugu sii noolaataan maasha allah boqolkiiba boqol waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inaan ugu noolaano haddii ilaahay qadaro ma garad waana rajaynaynaa inaan si nabadgelyo ah ugu noolaano haddii ilaahay kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah odayaasha magaalada ee Balad Xaawo oo uu warramayay wariyaha Ibraahim Maxamed Aadan Ibraahim maadaama aad odayaashii la hadashay iyo dadkii deegaanka ma ku sheegeen wax rajo ah oo la xiriirta dagaalkan inuu istaago oo dhinacyadan kala dhexgalo ama waan nabadeed dabcan rajada ugu weyn ee dadka Balad Xawa ay qabaan waxay tahay inay si nabad ah ugu noolaadaan deegaankooda laakiin waxaad ogtahay tan iyo maalmihii ugu dambeeyay markii ciidamada lagu soo daabulayay magaalada oo dhinacyada kala duwan ay subeynayeen in la arki karay in magaalada dagaal culus uu ka dhici karo sidii maanta dhacdayba oo madaafiic badan ee magaalada ay ku soo dhacday isla markaana uu istaagay adeegyadii kala duwanaa ee magaalada sidii ganacsiga waxbarashada iyo magaalada marka laga soo tago in ay rajo ay qabaan ah inay nabad ugu noolaadaan laakiin ma muuqato ilaa hadda wax wada hadal ah oo u dhaxeeya dhinacyada khilaafka u dhaxeeya gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubaland dowladda federaalka hore waxay u diiday inay aqoonsato dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Jubaland khilaaf labada dhinac u dhaxeeyay ayaa meel sare gaaray markii dambena Cabdirashiid Janan wasiirka amniga ee Jubaland oo ay dowladda hore ugu xirtay magaalada Muqdisho ayaa xabsiga ka baxsaday dowladdu weli waxay doonaysaa in Cabdirashiid la soo xiro iyadoo sheegaysa inuu galay eeda ka dhana xuquuq
iyadoo sheegaysa in loo haysto eedeymo la xiriira xuquuqda aadamaha. Marka dabcan waxaa muuqata ilaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka inta laga xalinayo in khilaafka gacan ka hadalka ahi uu markasta suurtagal ka yahay deegaanka Cabdi Faarax. Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba waxaan la hadalnay Ismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer macalimo oo ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxaan ka weydiinay bal in uu nooga warramo dagaalka iyo sidii uu u bilowday iyo waxa ay dhankooda nooga sheegi karaan. Bashiir Maxamed Caato ayuu u warramay. Walaal dhaxbad waa socotaa, ciidanka waxay difaacayaan xadiida. Maxaan ku raadaa gudaha Kenya weli hadda soo maysan gelin, laakiin waxaan sameynaynaa halka hadda ay joogaan ugu tagnay kowdiisa cabka lagu wadi lahaa. Waxaan jecelnahay halka hadda ay xabada kirada ayna ugu galay. Halkii 8 sano waxay ku lahayeen waxay ku soo bilaabeen shacabkii Kuuriyaal iyo Beytamay ay la soo dhaceen magaalada Bartankeeda ayaa gubanaysa. Ayaga ciidankii dowladda Soomaaliyana waxa duud ilaalinayna halka iyada ay ka difaacayaan dadka shacabka. Goormo marka dagaalka bilowday? walaal hadda 4 sac ayay bar ay hogaysay soo bilaabeen wax ugu lagu rigeeyay jirin xabad yar ay soo bilaabeen. Hadda ciidankii ayaa gudaha Kenya maxaa ku leedahay xadiid ilaalin iyo xabad la taagan halka ayda ayaga halka ay ka soo bixilayeen salka xagga ka jiraan, laakiin shacabku ay ku wadaan xabad hoggaamiyuhu ku wadaa. Idinkuna maxaad sameeyeen marka? Anagu waxaan sameeynay xadiid ayaan ilaalinaynaa ciidanka xadiidka taagan yahay. Wax ciidan oo halka ka soo bixi kara oo nimanka ay wataan ma jiraan halka ayda ay ku dhex dhumayaan. Next Kenyatiga oo 3 kufaarow ka soo ridayeen halka ayda waa aragnaa marka Kenya oo nimanka ay garabsanayaan halka ayda xabad ka soo wadaan 3 kufaarow baana ka soo dhacay meesha iyo dowdiyaal nimanka ay ridaan Beijing ay nimanka ridayaan. Bal dadku ku dhageysanaya u sheeg halkii imikaad ku dararaysaan ma bartamaha magaalada maduleedka magaalada waa halkee? Xuduudda Bartanka ee kala baraha ee Salig AGT waa meesha xabad ay dagaal ka soo qaadeen. Haddana meesha ku jiraan waa Salig gaarkiis oo dhanka Kenya gudaheeda xabadaha ka soo ridayaan. Anaana waxaa taagay ciidanka dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xuduudda maxaa ku raadaa ay Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa halka Salig ay taagan yihiin. Maxaa khasaare oo ka dhashay marka dagaalkan waad inoo sheegi kartaa? Laba meelood magaalada Bartanka magaalada guryaha way gubanayaan. Sida hadda ayaan xog ku helay in ilaa 4 qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen. Kolley mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doonaa nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya yaa ku dhiglaha oo meesha hadda lagu ilaalinaya iyo ragga kale oo mas-uuliyadu sheeganayo hadda halka ayda la joogo difaaca kula jiro xabada wada. Annagana waxaan sameynaynaa insha allahu ilaalinta shacabka ee dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad naga saaran tahay. Waan ilaalinaynaa insha allahu inaanan loo soo gudbin oo loo soo galin. Marka khasaare 100% uu dhacayaa shacabka madheeran uu gaaraya shacabka maanta maxaa ku raadaa balaxaan uu gaaraya. Anagu waxa deynaha muujinaya in dowladda Kenya dagaalka ku jirta ma hayno, laakiin waxa la isweydiin karaa Kenya maxaa dagaalka ka qusay mar haddii aad isaysaan ciidamada Jubbaland? walaal Kenya dagaalka ayda ku jirta meesha lagala soo weeraray waa Kenya Bartankeeda. Anagana waxaan ilaalinaynaa waa dariisnimada iyo maxaa ku raadaa wanaagga maxaa ku raadaa xadiidaha Kenya halka ayda ka soo garabsatay nimankan waxay noogu soo duuleen xabadda ay noogu soo bilaabeen waa Bartankeeda. Waan ka xumahay dowladda Kenya in ay la dirirtay shacabka Soomaaliyeed ay ku riday qori waaweyn iyo hogaal iyo kufaaru ay ku riday. Aad baan ugu xunahay marka insha allah tacaala annagana waan iska ilaalinay darasimaan ilaalinaynay, laakiin laga bilaabo saacadan indhaha kama qabsanayna. Waxaan jecelnahay gudaha maxaa ku raadaa Kenya inaan kala geli doono hadii la raali ka noqdo. Saxna maaha inkii Bartankeeda noola gala maalin kasta nagala soo arbisho. In badanna waan ka hadalnay dowladda Soomaaliyeena waan u sheegnay Kenyana waxay si dhab u cadaysan rabtaa inay dagaalka maxaa ku raadaa mala gasha. Waana cadaysato maanta xabadaha waxay ka soo dhacayaan waa Kenya, qoryaha dhacayaan waa kufaarowyaal iyo sida aan aragnaba maxaan ku raadaa hubka weyn oo Kenya noogu soo dhacay waa hub ayda ay gacanteeda ku rugayso carabin. Idinku dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray marka dagaalka? kolley way jiraan kolley xilli kale ayaan kusoo sheegay hadii la raali ka noqdo. Ayagana xabadaha waa lagu ridayaa markii hadda soo bilaabeen hadda lagu bilaabay cabaar socoti oo shacabka ay hoogiyaha la dhacayaan. Maantana waa ka xumaaya deni 8 sano xukumay shacabka uu xukumay maanta la dhacay hoogiyaal in bitam la dhacaya. Haddii Al-Shabaabka duurka ka taagan ayaa dhamaa la dhihi karaa. Al-Shabaab goobaha ciidanka iyo waxay weeraraan maxaan ku raadaa meelaha kale oo maxaa ku raadaa shacabka uu degan yahay inta badan hoogiy kuma dhuftaan. Nimanka marka 8 sano xukumay maanta shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in ay la dhacaan bitam iyo hoogiy waxba aysan u kala rabin. Halka ay la dhacaana waa Bartankii magaalada, xataa goobaha ciidanka uu degnaa maaha. Ismaan Nuur Xaaji oo ku magac dheer macalimu ayuu ahaa oo ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxaana naga xusuusa in wareysigaas goor sii horreysay maanta oo duhurkii aan qaadnay mar ay xabaddu dhacaysay. Hayaashay iminka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Beled Xaawo xabaddu ay yara qabowday. Dhanka kalena isla goor sii horreysay waxaan isna telefoonka kula xiriiray dhinaca Jubbaland wasiirka warfaafinta Cabdi Xuseen si aan dhankooda marka uga helno jawaab la xiriirta bal in weerarka lagu soo qaaday iyo in kale maadaama dhanka kale ee dagaalka markaasi ay la dagaalamayeen ay ku eedeeyeen in ay iyagu dagaalka soo qaadeen. Cabdi Xuseen wuxuu igu jawaabay. Faarax oo saaka ciidanka
dowladda federaalku ay soo qaadeen dagaal oo ay soo qaadeen ciidamadeedii fariisinkoodii dagaalku halkaas uu ka qalxay dagaalku uu socdaa weli ma dhamaanin magaalada hadda qarkeed ugu dambeeya oo dhinaca dowlad looga baxaa laisla maraya marka inta badan magaalada waa laga hayaa laakiin weli dagaalku ma dhamaanin wuxuu ku dhamaan doonaa allahu yaclam welina ma hayno wax hadda tafaasiil oo dhimashiyo dhaawac iyo waxsoo ma aanu hayno labada dhinac hadda wax hadda soo galay oo dhinaca kenya iyo ethoobiya midna ma jiro oo waxaa mar loo soo yeedhay in ay ciidamo infantry oo ethoobiyaan ay ku jiraan laakiin nabiga halkaas wax hubaalti a maaha taas annagana ma hayno wasiir laakiin waxaa tiri fariisinkeenna lagu soo qaaday fariisinkiinu waa xaggee balad hawo dhinaca xuduudda xiga wararkana qaarkood inkasta oo iyaga qudhooda ay kenya beenisay waxay sheegayeen in wasiir cabdirashiid janan ay ciidanu wato ay dhinaca mandheere joogeen marka maxaa ka jira in fariisinka uu ku yaalay warkaasi faarax wax ka jira ma jiro waana loogaa magaalada saddex xaafadood ay xaafad ka mid a ayay ciidanka jubbaland ku sugnaayeen laba xaafadooda ka midna iyaga ayaa ku sugnaa marka hadda xaafadii u dambeysay oo ay deganayn baa laga sii saarayaa waanan ogaan doonaa waxa uu ku dhamaado haddii ilaahay yidhaahdo dhinaca kale markaan la hadalnay waxa ay sheegeen inaad adinku weerarka soo qaadeen may taa waa loogaa iban mandheera waa laga dareemayay magaalada ciidanka dagaalka ay soo qaadeen xabaduna way gaarayeen marka taasi gruuf cadbaba dee loo haya oo dad haddii aad maaragtay ka wareysataan waa idinku waramayaan ma loo xaqiijin kartaa wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan jubbaland ay isku dhiibeen maamulka kenya maya warkaasi waa war kudiri kuteena wax ka jira ma jiro cabdirashiid halkee ku dambeeya iyo ciidankiisii cabdirashiid ciidankiisa meesha uu jooga ayuu joogaa isaga keliya maaha madaxweyne ku-xigeenkii wasiiro badan baa jooga ragga ciidamo oo maxaliga jiraana a jooga marka dagaalku dee waa dagaal maaragtay ay dowladda federaalku ugu talagashay in shacabkuna uu qaxo dhibaatoodo sidii ninety-one-kii dhacday oo kale haddee jubbaland hadda haddii ay dagaalkaasi ay kasoo jeesteen maxaa la yidhahdaa galmudug waa wada aragtaa maxaa la yidhahdaa jubbaland inay ku xijinayeen cid walbaa sugeysay marka furimo badan baa jubbaland ku furan oo shabaabka lagula jiro haddii dagaalku ay sii xoojiyaan oo sii wadaan waxaa dhacaysa in shabaabka meesha laga fadhiya laga soo baxo oo difaacooda la galo because iyaga ugu talagalay inaan shabaab lala dagaalamin wasiir laakiin adinka qudhiina dagaalka sow toddobaadkii hore ciidamo dheeraad ah ma aydnaan geynin dhinaca gobolka gedo oo arrintan kama aydnaan shaqaynaynin sidii dowladda federaalka aad weerar ugu qaadi lahaydeen faanaxuu way iska cadaayeen waxaa hadda wax oo eedayn jubbaland ah ma ay jirto because saddexdii degmo oo nabadda ahayd oo 11 sano 12 sano ka hor shabaab laga kiciyey ayay qabsadeen oo loogaa ciidamada jubbaland iyo xuduudda xaafadda ugu dambeysa balad xaaway fadhiyeen ma aynan qaadin haba yaraatee wax dagaala waad ogeyd isbuucyadii lasoo dhaafay diyaarado cusub iyo tignika cusub ay geeyeen ma aynan qaadin intaasoo dhan dagaal ilaa lagu soo qaado waxaasoo dhanna waxay u yeelayeen shacabka ayay diidayeen in lagu dhex dagaalamo marka laakiin dee qofka marka horeba ciidan keenay oo degmooyinka soo qabsaday hebel ciidamuu keensaday way hor fadhiyaan dee caqli ma aha iminka dagaal ayaa dhacay magaalada xabad ayaa ka socota sida aad noo sheegayso maxaa samaynaysaan ma waxaa sugaysaan dagaalka in lagu kala roonaado oo lagu kala baxo oo lagu kala gacan sarreeyo mise xal kale taa idin muuqda xalka kale intii aan hor fadhinay haddii uu muqan lahaa oon cid walba u qaylinay oo soomaali oo dhan u qaylino beesha caalamka u qaylino iyaga u qaylinay oo ay dhegaysan waayeen oo dagaalka ku indhacadiyeen jubbaland waxa keliya la gudboon waa difaac waanan difaacayna jubbaland kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee jubbaland cabdi xuseen oo isla goor sii horreysay igu warramayay telefoonka
دتك قدر كان رأيه ذاك اللي بتيء فيسبوك إنه قل سو حريرين وح كمدة سيد عمر عثمان عبد الله مقدشة كسو قري أوله دجال كسو هذا بلد حاو معها مد أيضا وجود الدولة الفدرالية هي مملكة جبلان مد كنا وحنا نقول باقي أبو يريد نعيد إسقها هي سياسة المملكة إن أي وضع هذا الكل ما يستان سليبان علي الربيلة وبور مكسو قري وح أوليه وان كحوم هاي إن ما أنت هدنا للداديو ليقول الصوماليات ما وح اللوايب ويري حل كله أو لقو حليه إن إسكهر جي ولا بأيضا الصوماليات مويه وهاجا كواس لو حيا هاي نقار كمدة دتك فيسبوك نقول سو حريري أرنتن رأي جودك ليبنيه.